bismillah duri warangu degdo isefu ku deerina dabangu so dablu ku dori muduma dorum lu ku doreena malka daawo dafu fi may leeray min jey holudumi degow jey mato sabaldi mal dabola damo damo no ma dhaafaw do ariri lang winga lande dedebay duul yaho dabki adashidi dowrad daashki isugubi hataba madan haato de leet walba ay duufsane dibin kanagado dulucda sheekada dadaro i dolan dol doyadun ugaari dantum buurha kabe i doodala dibis dhuri galan deegaankan kanana diinsoor i baraw dureedkan marka daaga boolo fulay jilib i degmadan janaala duleedka afgooye daafad i gurnyolay donk i buufo deegaankan sabiib duleedka toritoro i degmadan afmido degmada tiyaglow i duleedka hudur deegaankan buur dhongle degmadan weejid daaga kurti i daleelan aashu dubigaasi doormar daleela beer dhimbil deegaankan muulmad degmada labaatan jaro degdan saydheelo doohada oore ee deegaankan goofgaduud buurtan dahabka ee deegaankan gaahiri degmadan berdaala abraana ee deegaankan toosweyne kurtun daleeli shaweelow ee dantan malaagda duray eemid ee degmadan qasadheera duleedku u furow ee daleelan hawaal barbaara dantan misir doyadan isgowje buuro dahabka ee galanka danabta deedsanta digili mirif leega dadka reewaneed dalka degayaan daruftiyo leeymay dhiki i dulmaga doqontiyo leeymay tusi i duulanka shishii dubaag daanjo leeymay insaarnaade daaiman yo leey indakrnaadan dadka meelin digow usa damba malku laha waliyo diidanba meelin derdersi ama yo damir an lahayn dahabi galan dagli malku badan deegan i dad dariga wal hiray degmooyinkii go'doon baawurta madareereen dahleysdeen biroogii shal deedeen duurka jar i dawladba weerarka mal an shal dambooyin digili mi reflex anti deeganadan konfur galbeed degaasa dadka dhoonjo wala maraw i han dabka ka shibadaayeen balin diidinya dulmaga misdhimaayo duulanka isdaba rogey dameeradii bal guguhay dastuur ii toona malka dhagay diinta rabagay daanadii hor duulankii sagaalan ii koobti deegankay madiila xaluufiyaayay dagligay la rorday dadkay madiili leeyay kuri de aadi dambarha nuujidi daleelka kor leeray ama kuri deeda abaadis ee kuwiin daleelidu dhigi kor leeray ama sagir doon saarno dad i duun wali etab an goradan ableeti la ka doohay duulanka sagaashimeeyadii dulmagaas cadiimka ah oo dadkay la kasuubi daarodii hawi minshal dambuun ko dadka dilayo dalagana rorodaw iko hadabar gooya waahay may baa ku dambooyay digili mirifleega kiyo duub saaradan bi ini dilan degmadan afmidow ee duleedkan kismaanya dolow ee garbaharay deegaanadan gadi ee lama juba daarodan le watareen mirifleega duubeen ee waa ansaarteen digilkiina binaanga didiidena waraabaga dareero ee hawiyaga duubsoy tareen dadkay ma aragayaan maliyindada ad doonto ku gilidi ee min dheeradii oo deedahan madiida dalka roogda walaan in dorongo digil ee mirifleega dulmanayaalo madii udurka dilaaca daa unka meel jey dadka madii oon leedayaan eel mal an duleeliyo ee dariig biyo maraayaan dadki i heela oo daryeelan daleelo an deesan doktor malhan diraw rasmi ee i daawo luhuba tv-ga lagu daawada dadkayna dayaga meelu ku jar dib manfiiriyaayaan dar alli ku noolaan ma horumar walan diidi degmi ii gobol wali ana lahay daaqada lagu tuuri daglagii aan shuurta dadweynaga lagu daldalaw walaa haqyo lundugow duul yahow ana gorod waay ilow bulshada daa'adda ah hooba dowtoosan la kaygaajii waayo si daa'ad ah lanka adeegu waay may baa xaalis ah ini damir johas rugo adina daleel idle ah fadheed darigi ana tilmaamay doogi in la jeedka warkay madan hadda duubay deeleyt walba ay duufsane deymada bu hubungu sida diinka weeljeyka koryow deymada bu hubungu sida diinka